muuqaalka ka horreeyay waxaynu ku soo ogaanay waxa uu yahay urur iyo qaybaha kala duwan ee loo qoro ururka. muuqaalkan gudihiisana waxaynu ku ogaan doonaa noocyada kala duwan ee ururada. haddaba ururka u horeeyana soo qaadanayna waxa weeyaan empty set ee set ururka which doesn't contain aan ka koobnayn any element wax xubna ah. it donates waxa lagu calaamadeeyaa bracketka noocaasa ama bracketka noocana. waayahay sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad maqashay void set ama null set, balse iminka muhiim maaha inaynu magaca qiimayno. muhiimadda waxa weeyaan inaan ogaano inuu ururkaasi yahay urur maran isla markaana aan lahayn wax xubna ah. bal hadda waynu tusaale ka bixino noocyada ururada maran. waayo aynu nidhaahno waxay noola mid tahay ururka noociisu yahay eges halka ay eges tahay tiro natural number isla markaana u dhaxaysa 1 iyo 2 waana natural number calaamadaas lagu asteeyaa tirooyinka natural numberska. waayahay suurtagal maaha inaynu soo helo tiro natural number ah oo u dhaxaysa 1 iyo 2. waa tiro tirsiimo oo u dhaxaysa 1 iyo 2 waayo laba tiro isku xiga weeyaan 1 iyo 2. marka ururkani waa maxay? waa urur maran marka waxay noola mid tahay null set ama void set. sidoo kale waxaan ku calaamadayn karnaa waxay noola mid tahay qowska xagga inoogu qoran ama calaamadaas. bal sidoo kale aynu ogaano wuxuu yahay finite set. muxuu yahay finite set? okay, qeexidiisu sanay noqonaysaa marka. waayo as empty finite set aan idhaahee set waa ururka which contains ka kooban a finite number of elements micnihii tiro xubna ah oo cayiman ayuu ka kooban yahay. tusaale waayo exampleka waxaynu leeyahay marka a set of natural numbers ururka tirooyinka tirsiimo up to 10 ilaa 10. marka setkiisu waa urur cayiman ama xubnaha uu ka kooban yahay waa xubno cayiman oo waa 1 2 3 ilaa iyo 10. waayo haddaynu finite set ogaanay sidoo kale waxay isweydiin kartaa infinite set. isagana sidan ayaa loo qeexaya a set ururka which doesn't contain aan ka koobnayn a finite number of elements waa ururka aan ka koobnayn xubno cayiman ayaa la yidhaahdaa infinite set. tusaale waayo exampleka waxaynu leeyahay marka the set of natural numbers ururka tirooyinka tirsiimo la inooma sheegin meelaynu ku joojinayna laakiin keliya hata waxaa lanogu yidhi ururka tirooyinka tirsiimo. exampleka hore ee finite setka ah ururkan waxa iska cad halka lagu joojinayo oo up to 10 ah micnihi 1 ilaa 10 baa laynagu yidhi. marka 1 lanooma raacin meesha doontaad marka ka bilaabi kartaa 4 waad ka bilaabi kartaa laakiin ilaa 10 baa laynagu yidhi. marka ilaa 10 laakiin ururkan la inooma sheegin meelaynu ku joojinayno meeluu ku dhammaanaya iyo meelaynu ku joojinayno la inooma sheegin. sidaa daraaddeed waxa weeyaan urur aan qeexnayn. marka b waxaynu odhanaa waxa weeyaan infinite equal sets ayaynu u xigay marka cashirkeenu ku xigaa. waayo equal sets ururada isle. haddaba goormay laba urur is yeelanayaan? goormaynu odhan karnaa labada urur waa equal ama waa isku mid? two sets a and b are equal marka labada sida a iyo b. hadda a iyo b tusaale soo qaadanay laba urur cayiman inagu qaadanayno maaha laakiin tusaale ahaan baynu soo qaadanay labada urur a iyo b are equal waa isku mid if they have exactly the same or identical elements ay leeyihiin xubno isku mid ah. tusaale waayahay tusaalaha marka a aynu nidhaahno 1 ilaa 3 b na ay noola mid tahay 3 ilaa 1 marka labadan urur waa isku mid
dhammaan xubnaha ku jira A waxay ku jiraan B salaan xubnaha A laga helayo sidoo kale waxa laga helayaa B marka labadan urur waa maxay waa equal waxay noola mid tahay B qaabkaasaynu equivalent sets waxa lagu khaldaa equal sets oo iyaduna aad ugu dhow equivalent sets ururada isku dhigma ururada isku midka waxa aad loogu khaldaa ururada isku dhigma bal hadaba aynu qorno ururada isku dhigmana nooca ay noqonayaan haddii labada urur ay leeyihiin if the two sets have the same number of elements hadday leeyihiin xubno isku mid ah micnihii xubno tira ahaan isku mid ah tusaalahaan xaggan afar baa ku jira xaggana afar waa ururo isku dhigma laakiin afarta shay isku mid ma aha tusaale waxaan kasoo qaadanaa a inay noola mid tahay 6 7 8 iyo 10 bidana aynu kasoo qaadno inay noola mid tahay casaan madow akhtar iyo buluug labadan urur hadda way isku dhigmaan isma laha micnihii isku mid ma aha laakiin way isku dhigmaan waana farqiga u dhexeeya ururada isku midka ah iyo ururada isku dhigma calaamad ahaanna sidana loo qoraa micnihii xariiqaas yara qalooca ama sidanaad u qori kartaa fallaadh labada dhinac ba ujeeda marka qaabkaasaan u dhiganaa labada urur waa isku dhigmaan laakiin isku mid ma aha way example-kan balan dhowr tusaale ku ogaano oo maxay ahayd ururada isku midka ah iyo ururada isku dhigma si aynu u kala saarno noocyada way example-kan bal isku day inaad kala saarto ururada isku dhigma iyo ururada isle ama isku midka ah intayna solution-ka u gelin bal ma isku dayi kartaa labadan urur ma isku mid baa mise way isku dhigmaan labadan urur way isku dhigmaan waayo waxay ka kooban yihiin tiro xubnaa oo isku mid ah waa 3 xubnood oo bdu leedahay iyo 3 xubnood oo ay eedu leedahay marka labadan urur waa laba urur oo isku dhigma laakiin isku mid ma aha labada qaabkaad jeceshahay waad qori kartaa balse inagu labadaba waan qornay way tusaalaha xiga bal kala saar labadan urur inay isku mid yihiin iyo inay isku dhigmaan
aynu nidhaahno ururka A inuu ka kooban yahay birdi oo shimbir ah, warthog oo doofaar ah, iyo lion oo libaax ah. ururka B aynu nidhaahno inuu ka kooban yahay ururka B uu ka kooban yahay people oo dad ah, person oo shakhsi ah, iyo man oo nin ah. marka labadan urur ma isku dhignaa, balse horta tusaalaha u horeeya aynu ku noqono ee ururada isku dhigma. mani B waxay ka kooban tahay cow oo saca, fox oo dacwa, iyo coyote oo dacaw ah. labadan way isku yar dhow yihiin laakiin waa dacaw iyo dacaw. muhiimaddu hadda ma aha inaynu ogaano micnayaashooda, laakiin waa inaynu ogaano noocyada ururada ay yihiin xisaab ahaan. labadan urur haddaba ee ku jira tusaalahan miyay isku dhigmaan mise waa laba urur oo isle. labadan urur waa isleeyihiin waayo waxay ka kooban yihiin same number of elements.